أجسبه جودة وسارقه هرمانات عافمات كسومالي لان دكتور محمد عبد حرقي أي عقب عافمات كلوريجي حفيز كدولة إنجليز كسومالي لان قلب كان أو بدن كل جيش قيسيو مشين لدى بارتان كحنوليها كورونا فيروس أي على فيلا يعين وح بدن كوكرديو ده لدى اللي قلها الجمع يحنوليها كورونا فيروس وحالة دي سوى مالا دك مريصا أجسبه جودة وسارقه هرمانات عافمات كسومالي لان دكتور محمد عبد حرقي أي هذا الكومن كشيدي مناسبة دي وسارد يسوق قلب كان كلوريجي سي waxa sharafno ah inaan halkan kaga wareegno dawladda ingiriiska xafiiskeeda magaalada hargeysa deeq ah agab caafimaad oo ah gaar ahaan reagentka ama agabka uu ku shaqeeyo mashiinada PCR ku oo ay ugu deeqeen wasaaradda horumarinta caafimaadka agabkani waxa uu wax weyn ka tari doonaa een habsami u socodka iyo hawlaha shaybaad ee ka socda guud ahaan qaranka gar ahaan wuxuu si weyn wax uga tari doonaa mashiinadan ee dadka lagu baaro ee PCR ka la yiraahdo kuwaas oo u baahda reagent iyo consumables wax la yiraahdo ama qalab ay u baahan yihiin oo mar walba si joogto ah loo isticmaalayo oo maalin walba la isticmaalayo maalin walba loo baahan yahay een qalabkaasi ama reagentkaasi iyo agabkaasi waxay ahaayeen agab ay lacag badan oo ilaa 100 kun ku dhawaa ku baxday intii si hore ama qaybtii si hore waxaanu la wareegnay dhowr wiik ka hor intii si badnayd baa hadda timid oo aanu la wareegaynaa waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadceliyo dawladda Ingiriiska iyo xafiiskeeda magaalada Hargeysa deeqda gaar ahaan deeqda Shaybaad ee ay la soo garab joogsadeen wasaaradda horumarinta caafimaadka dawladda Ingiriiska dhinacyo badan ayay naga taageertaa laakiin wasaaradda horumarinta caafimaadka si weyn ayay taageero buuxda u siisaa dhinaca hooyada iyo dhallaanka iyo dhinaca emergency-yada oo ka mid yahay xanuunkan COVID-19 ku aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waxa kale oo aan mahadcelinayaa shirkadii qandaraas ka heshay ku guuleysatay soo iibisay agabkan oo Biosom la yiraahdo oo iyaduna ah shirkada heshay markii loo tartamay waxaan iyaduna ay aad iyo aad u mahadsan yihiin sida ay u soo dadaaleen iyo sida waqtigii loo qabtay ay ugu keeneen mararka qaarkoodna ay uga soo horreysiyeen intii hore marka iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waanu la wareegnay waanan u saxaxnay inaanu qalabkaasi iyo agabkaasi uu na soo gaaray isla maantana waxa lagu wareejin doonaa kaydka dhexe si loo siiyo Shaybaadka magaalada Hargeysa iyo Shaybaadada kalaba agabkaasi ay u baahan yihiin wa salaamantiin wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh